iswada oo loo maleeyay diyaaradii Armeeniya ka qeylisay noocoodii inay yihiin waxaana la yiri ciidanka nabad sugida gacanta ku dhigay warbal kaalay oo nabad sugida waga ma shaqeeyda warba faad baa u taliya waxaan salaayab lahayd xildhibaan la yiraahdo zakariye maxamuud xaji abdi diyaaradaha aniga turkiga ka keenay buu yiri waxaana loo isticmaalaa buu yiri diyaaradahan waraabka beeraha la dagaalanka ayaxa iyo wabiyada lagu ogaado meelaha ka jilicsan yihiin oo fatahaadu ka soo socoto warqaran dumiska siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xildhibaan zakariye sida loog yahay elektarin iyo xiriir dhow buu la leeyahay madaxweyne farmaajana waad ogtihiin oo waa taageerihiisa koobaad diyaaradahanu dagaalka itoobiya inay ka qayb qaadanayaan ayaa loo malaynayaa bay dhaheen ma dhinaca elektariya dagaalka ka soo gelayaan mase dhinaca itoobiya lama oga taa marka xildhibaanku asagaa isu soo mutuxay hawsha rag waaweyn baa la waday leeyihiin arrimaha dayuuradahan mihi loo wadaa loo wadaa laakiin waxay xaqiiqad u tahay xildhibaan zakariye qurbajoog ingiriiska ka yimid uu ahaay kadibna isbahaysigii dib u xoreynta ee casmara eritrea markay ka kala tageen keligiisa uu ku heeray hadda beerahan uu leeyahay dayuuradan u keenay mahay ugu yaaliina la iska rabaa war kala maanay wa iska riyootiin tuunka iyo malada intee iska dhaaftiin xildhibaan zakariye waxa uu yiri diyaaradahan aniga soo gatay beerahan loo isticmaalaa diyaarada ciidan maaha markii aan dalka keenay cunjurta bixiye kadib aanan wax ugu dayay qaadatay kadibna madaxweynahan u tagay waxaaga waa lagu siinayaa uu yiri haddana ilaa hadda layma siino waa la iska kaydaba wareejiyey marka waxaan go'aan ku gaaray inaan maxkamadda u dacwoodo warun waaweyna ma lihiin beerna ma lihiin aan dirsaday usa warramay waxa laa kulli xaal dalkan wax badanaa la yiraa waa la qabtay laakiin dib loo ma arko hadda ka hor waxaa la yiri kiimiko qaraxyada halista laga sameeyo oo kontaynara ah hadda kadib lagu qabtay dib loo ma sii arkin lacag tiro badan ayaa hadda ka hor la yiri elboorkii xuduudaha lagu qabtay iyaguna meel ay ku sii dambeeyeen lama arkin midaana hadda ku xiqiisiina idinkan ka hadlaya biri waa hilmaamaysaan arya cabdi ku saw aniga waxay igu dareen dad badan oo argagixisa inay yihiin dawladdu soo bandhigtay oo qaar waliba la yiri waa qirteen aba la arkay iyagoo tiktok ka dhex dheelaya xaad sheegaysa war cabdilo ma fanaan gaarana ka hor yimid khalidan waa waray khalidan waa waray wariyaha hoobi maqliisiin injatno injatno istamara farana kashina war abiye hagahi abi inuu fashilay waa hubaa oromo weeyaan war ma joogtid warkaas waa eede war oromo nagama faga waa soomaali abowe aanu gurmanno madaxweyne farmaajo saasare war oromada baa kala qaybsantay oo midna dawladdi tahay midna jabal fikrega la socota noqotay teeba loo gurmanaya war hadda qabta ma doqto na dhaqista dawfan iyo dabayl iyo waa walba waa kana wana soo qalen waxa marka wadaysa dambida kama khade dambida ay kay maxasmeene tuufan iyo dabayl uleysa tabakha ille soo darse dareen kala hade war garab nasiya wanda gacantay nifta wadu ku dhagantay wulay war awiyo maxaan ku caawinaa sadan sanaan saqaxada ahayne ninti siiba daayay mid kale dugsanaya ani igala duqonsani war walaalo dadani ma da aqoonso sidi daris hishado hadalki la dadi jiray ha khoori nin dabade ye takabbur waxaan ahayn maanta kuma awoodno war soomaali ay damir yeesha waxaan dhaqan maahane big brother cabashadiisuna wax la tixgeliyo waa taa itoobiyana abaal weyn ay nagu leedahay sababtoo ah afartan sano ayay ninkii soomaaliyadu caroodaba hub iyo rasaa soo siinaysay marka siday noogu liseen waa inaan ugu hanbaynaa siday isu dhaama kadib wax gareed wanaagsan tahay waana tiyoori loo yiri maalikay danantay dul khayow halka bi jiray qistiga khayadi kakh injira waqay waqay abi bilaasha daaraan isku dijiyo hayta ma qibtada kan tala galne qabti widay war big brother abi ahmed haaj cali wuxuu la cabanaya taroonis oo maanan soo dejin war kartoonka jarmay taraan warnimay oo faraxeela wuxuu yiri in ciidamada soomaaliya maanta markani aan loo qaybiyo ciidamada ethiopia shalay bustayaal loo qaybiyo maxaa isku soo beegay war abdu ku soo idinki marboosan siyaariyal lan qibi
barkamiyaalan dhamaan sababtoo ah uu turmiin ka tala galay wareedahay ciidamada difaaca ku jiray in mar kale aan la siiyo soo waran saaxil iyo aad ugu adin goorta ay haydin qabsada maaha warxada dubis ba tahay ciidanka qaranka furlaatay barfin la siiyay had warfurin jeeray iyo mukafiyana iyo laga ilmaamin wareeyda madda itoobiya jiljila iyo berjilaas may qanin karfantooda mana wax ku toobteen war garab nasiya war maanta baarlamaanka itoobiya xaaladda degdeg ah ee dawladdu soo gudbisay waan saxiyeena la yiri taliyaha ciidanka cirkuna wuxuu yiri aasitaankii u dambeeyay ku wadnaa tigreegi adarriyada baraadaraabi aan ka warrowrno war dagaalkan macalin afwarqe inuu abi ku harqaday soo ma muuqato war madaxweyne farmaajo garabkii laga sugaay ma bixin war ma waalanta 7000 askari ah ku maqane maxaa haray farmaajo akraday 7 kale ugu dar soomaaliland laga qoro ay la yaraayney warnimada itoobiya war kama haysane jeffrey david veltman oo ah ergiga gaarka ah ee mareekanka ku qabilsan geeska afrika ayaa sabab u tagay warabi axmed waa ka oran jiray in la soo faragelin ma in la soo farageliyo hadda ku bariyo tamaya war war ma haysiine dawladda soomaaliya mar kale ayay inan garaad qortay suldaan geediga oo ma nan garaad soo loo qoray war geediga oo samadhaan ma jeemis soo baan loo qoray war warka ku soo boodin inay ku xigeenka midowga afrika simon malungo dalka degdeg uga baxay la yiri 7 maalmood aan loo qabtay oo weli dawladdu ilkay leedahay war qaran dumisa tahay awliya ku yiri weelka beesh war baraadaraabi iyo madaxweyne farmaajo siyaasadoodu meel bay isaga egtaa hay isku geekan waaye soo macalin afwarqe 10 kamay wada qaadan war warkaana ku soo dhex boodine tigraayo oo talada haysta ayaa lagu amray inay horumo ku wareejiyaan waa inaa aqbaleen oo abi ay keenan kadib nabi wuxuu ismooday inuu kartidiisa ku yimid markaas uu reer galbeedkii keenay yiri hanna soo faragelinina madaxweyne farmaajana isagoo ciidan sheeye ilaaliyaan oo dhaqaalaha dawladdiisa sheeye bixiyo ayuu leeyahay lama soo farageli kartiin arriyada xaadul yaabaysan samigay abdullaba wuxuu yiri ustaad ka ardaygiisiyo isagu wees ogsoon yihiin ustaad ka ardaygiisiyo isagu wees ogsoon yihiin haye warnimay waxaan dhageystay barnaamijka fiyo weeda ka baxay halka baaris haaruun macruuf kii u dambeeyayna wuxuu ku soo qaatay kiiska ekraan taliil iyo baaris iyo caqabadii ka hor yimid xogta uu soo bandhigay markaan dhageystana waxa ay soo baxday murug maarug inaan dawladnimo ka nahay war dawladdu dawlad ka fayla maana marna murug maarug maylik jeeda warafta garena waxa loo la jeeda dawladdu isnuugtay professor yahay amirna wuxuu yiri